بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتي وعانا وناكسن رقستي الكسو لغوادة برنامج كاريما هاقويس كاودك رقستان ريو هرقيسة حدك جمهورية دا سومالي. برامج كان برامج كي كهر رايي او انو كسو قادن ني تولاد دبولق اي حنانا دي لغا ديساي ايا وحا دقي سان دونتان قيب تيسي لباد او مودو عيسو احا داد كدقن مكهلين باهي دي او قبين تولاد دبولق حدبا برامج كا قيب تان دنبي وحان كسو قادن دونا داد كي كا قيب قاتي فكرهان هداي تهي ايو مالحان هداي تهي با اي حنانا دن ديساي لعقتو كقبحدي أما مرق يمال با كميدها دومركي لسي هادا بدقي ستيل وحن كسو قادن دونا قار كميدا دومركي كهول غلي مركي لدسي حنانا دان إيه السيدو كلي قدوميها تولادا دبولق لنكا كلا وحا يدونا كوار رمي دونتا أو كهل دونتا ميد كميدا دخاتير تهب لها إيه كسوغن تولادا دبولق حنانا دا تولادا دبولق كسوغن وحن كسوغن نحاي حنانا دا كتالا تولادا دبولق وحن بل أكور غلي دونا tuuladan dabooliq xanaanadan ku taala door inka ay ku yeelatay xaafada ku sugan ee degan muhiimada u leedahay xanaanadani hadaba mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu noqon doonaa xanaanada ku taala xaafada dabooliq baahida ay u qabeen dadku ma ka heleen waa mowduuca barnaamijka waxaanu u gudageli doonaa baahida uu qabeen ka heleen xanaanadan ayaa waxa dhisay hablo u shiraakoobay sidii ay dadka ku sugani amaba hooyooyinka ama bulshada kale ku sugani ay uga heli lahaayeen baahidooda intii loo soo qaadi jiray magaalada ma ka helaan hadaba maadaama intii magaalada loo soo qaaday qof xanuunsanaya oo waqti dheer ku soo noqonayay ama wada aan la amihayn oo dooxiyo ay soo marayeen ma ka helaan tuulada waa doorka uu barnaamijkeenu kaga hadli doono waxa ku soo dhaweynaya oo barnaamijka dhinacyo badan baynu ka eegi doonaa barbarkayga ku sugan dhaqtarrada ku sugan dhaqtarkan ee u shaqeeya ama baxnaanadan ku sugan ee ka shaqeeya bulshadana u shaqeeya waa dr nimco xasan axmed nimco soo dhawow markii hore barnaamijka ku soo dhawow waan dhawahay walaal ugu horeey bal waxaan ku weydiin doonaa intaydan gudagini shaqadaad hayso bal waxaad noo soo koobtaa aqoontaada iyo taariikhdaada magacaygu waa nimco xasan axmed waxnahay maxaa la dhaqaatiirta ka hawlgashaa xanaanadan dhaboolaq ambmchkan dhaboolaq aqoontaydu waxa weeyaan ilaa heer digri way gaarsiisan tahay laba digrii baan sitaa digrii of oncologya iyo digrii midwife waxaanan ka baxay jaamacadda adna aadan halkanna waxaan ka hawlgelayay muddooyinka ku dhow sanad maasha allah waad mahadsantaa nimco maadaama qaybta caafimaadka farmasiga iyo umulisadaba aad ku jirto bal waxaad nooga warantaa xaalada dhakhtarkan xaalada dhakhtarkan imika aad bay u fiican tahay oo markii horeen nimidnay iyo imika farqi weyn baa u dhexeeya imika dadku aad bay ugu soo xirmayaan aad baynu ugu dhalaan maxaa la yidhaa hooyada uurkale waan u shaqaynaa caruurta talaalkooda waan u shaqaynaa haddii noqoto qaybtii biskulka waanu siinaa nutritionka sidoo kaleeto la talaalkiina waanu bixinaa hooyada uurkalena waanu shaqaynaa inta ay ku jirto 9 bilood hadday noqoto wixii baahiyaad caafimaad ay u baahan tahay hadday noqoto in dhiiggeedii la eego oo lala socdo maxaa la yidhaa dhiig la-aantii laga cabiro hadday noqoto maxaa la yidhaahday hooyada uurkale in la siiyo bilaa u horeeyo kiniinada la siiyo intaas waanu shaqaynaa ilaa hooyadu noo dhalaysana xaaladeeda waan ka waraynaa marka dambena ilmaha iyo talaalkiisaan wareeg dad intee leg baa ku dhalay baad odhan kartaa dhakhtarka horta markii horeen nimidnay iyo imika dumarku marba mar ka dambeeyan way sii badanayaan ku dhawaad waxa la yidhaha bishii wax noogu dhalay 20 dumara meelahaas maxaa la yidhaahdaayo sidoo kaleetoole waxa laakiin inta badan noo shaqeeya qaybta farmasiga oo aan iyadana kula tacaalno ilmihii yaraa ayaa xanuunsanayay hooyadii maxaa la yidhaha qofkii weynaa ayaa xanuunsanayay xanuunadii OPD-ga oo dhammaystiran marka maxaa la dhahay imika aad bay noogu badanyihin dumar xanaanadu imise qaybood bay ka kooban tahay qolalka bal sharaxaad nooga bixi horta qolalka ugu badan aan ku shaqaynaa waxa weeyaan qolka postnatalka qolka deliveryga qolka antenatalka qolka fascinationka amba IBI-ga iyo qolka farmasiga intaasoo qolba weyn maxaa la dhalay noo furayihiin waana noo ku shaqaynaa xanaanaduna inta ugu badan intaasay bixisaa adeega caafimaad sida qol kastaba looga heli lahaa adeegii looga baana xanaanada ma dadka hooyada ku umasho uunbaa la keenaa
مسع عافيمادك جود أو كل شقي كل هذا هاي عافيمادك جود أو كل شقي كل هذا وقيبت فرمسيجا وحنوش قينا لبقي وضن وكل شقينا وحنوش قينا قيبت عروت يرير كير شن سنة يوحي كير يحنو ندولا يو شن سنة يوحي كوين هذين قطو معان هذين قطو ديكر هذين قطو دريس إن لسمية عم بقف نوركو صداعي ولا ديو هذين قطو حنو ندو جود وحي عن لتعالي كرينو وحنوش قينا لكن أنت وجو بضن أهمية وحنو صارنا ويدي يدلانكا مادالو MCH ايتاي MCH كما شقالو اوغو بادانو او قابتا وياي محالا دا هو يدالانو شقايو ان امسا دختر باكا شقايا امكو حنكو جوغنا اورتا شقالا افر قفبانو كناي لكن لخاتير مركلا الشايغو لوا قفبانو شقاينا انت بادان هابين اي مالي ويانو قلضا عافي مادكو وحا مكلا لها وقتي قف حنو سانيا لكينيا قف كرو دالك را سيبت سكو بتبدشان مركا هورتا محالة راضي أنا وحنانه لو نحدي جناي أقوله حنقول نقول العديان حنانه ده كفو جناي لكن ما دام حنانه ده نحدي جناي محالة راضي وقت كستون لو يمادو وانو شقينا شقلا سنو حنوقع يبصنا هورت كلن كوروان ولا شقينا لو ذي ذوا وده محالة رمرك وحي لبحينا يا وانو شقينا عدين قتو تلالك يا عديك لكن عدين قتو هو يدا ليسا shifti baan ku kala hadal gaya waxa weyn in soo jeedo oo maxaa la raadayaa gabadh ka dhaliso rito la hadii gabadh nooti maado inanta caawu gurdi ba maxaa la raadayaa u shaqaysaa mar hadii sida taho adooda shaqaysan laba qof aad ku shaqaysaa shifti aanu kala hadii habi noqoto amba delivery ay noqoto ba meesho dhaxdiganti marka gurigiin li dhanaabo ku dhaxay haa uu noo dhaxyaala marka caqabad weyn noo maado tan waqti kale na wan iska nasanna dumarka hadii habi noo kala inuu imaadaana وين كعينيا؟ دكتور كوكلة وزارة عاف ما تكون كدوان كشنطة. ها ويكون كشنطة. متشران organization هديهن عوامات إذا كسوقنا دكتور كوحي باهي وقبه. خرطة واحد يده متشران أبو organization لكن وزارة عين ستوصل وحدنا هاي. بس كدوها هي وزارة عاف ما تكان على شقيا. تاكله عد كله يدساسي سام متشتون عاف ما تكان. ماي وزارة مو يعني عد كله. حالا ران تاکول که الان می‌چرتو. در دعف مات که دیگه لش قصه هاوشه. وزیر دعف مات که دیت الان نقطه‌ی داره بسوق حالا. هدیه نقطه عروت ایران فقدر رو هایسه. و حالا در بسکو کوده وزیر دست و بهسه. ادیگا دونه. سه دیدی چه بودی؟ آنگا دونه. تکایو بیل بی دونه. این تلا دادم حتی. خورت تلا محل رضایی. دیت که دیگران که ادو باهن. من وحاب باه یعنی وزیر دیو این لگودی رکلیا عاف مات کی. horta maxaa raadayeen wasaaradii aan baahayda ay ku xidmaan aad bay u fiican tahay oo hooyadii deena faqadarad baysay in adeegyadeedii aasaasiga ah ay hesho oo waxyaabaha deeyahaydu ka kaban maxaa raadayaa xanaanoyinka in la helo amniin oo taa waxaan raadayaa maxaa raadayaa laga taakulayo dadka deegaanka inta aan wax yikelina wixii baayada ay u baahan yihiin waan ka wacyi gelina waay birigii hore nimid markii intooda badan guriyay ku dhali jireen waxay aaminsanahay inay guriga ku dhalaan laakiin imi waxaan ku wacyi gelinaa in xanaanada imaadaan waayo hooyo ay guriga ka soo dhaliyeen wax ku imaana sekretikaala oo maxaa la dhaad BBH ku soo dhacay hooyo wax ku imaana sekretay in balaasinta noqoto ma dheertu ku dhigtay hooyo wax ku imaana sa katin lagu soo sameeyay oo maxaa la raabaa inta iyagu jarjareen lagu oranayo tol marka inta badan waxaan ku wacyi gelinaa dumarka in maxaa la dhaad xanaanada imaadaan oo guriga lagu hayo ay ku ahaa guriyaha iska daayeen taasoo ninka badan talada ugu badan ka bixina markasta aan tinintanka noo imanayaan waxaan ku dhiirigelinaa inay maxaa la dhaa xanaanada ku dhalaan oo goobta caafimaadku ay ugu fiican tahay maxaa la dhaa guriga marka hor markaa waxay ahaan jirtay inay guriyaha ku dhalaan inta dhaqtar balagin hadii la dool laga gaarsi karo way ku adkaay jirtay haa way ku adkaay jirtay markaa de maxaa la dhaa intaan xanaanadu shaqay jirin ka hor wiyaa markii ku dhalaan dhiig baxaan deynta hargeysa loo siimada wadaana waa waqti dheer marka taasoo kale de waa laga kaafto mi xanaanada iyo in baahiyaaska wali buuxiyay laakiin in kasiidii hore way ka soo badanayaan markuu iyaga isbaxay galiya maxaa la dhaa xanaanada iyaga yimaada ee dad maadsan tahay dr nimco oo nooga warramaysay baahida taala dhaqtarka oo bulshadiina ku dhiirigelinaysay inay dhaqtarada la socdaan dhinaca kalena waxa ku soo dhaweynaya khadra bal waxaan khadray xogta aan ka rabaa ay tahay waxaad ahayd dadkii fikirkan iyo howlahan ku jiray keenay in xanaano laga dhiso halkan waxaa sababay in halkan laga dhiso waxaa jira meelo kale oo xanaanooyin ka maqan yihiin balse waa maxay doorkii aad ka qaatay waxyaabaha sababay inaad
الفكر كلتي ما أنا جاكو هلا يا أفكا جودية دبالة الحمد لله حنادن مركي هري هدي أنكور ما فكر كده واحد ليه هل هبلقور بتشوجة قاعد نوتش على استدت كودة دول الكاسدة نوكلا أكون نال إن أي واحد تران ويجرب تشوك سدان فكر كامركي أي دليين كل يقدر كدي بدك كم قناعين وين لو داعين كنت آدي أدبان وجبر ربني آدي أدبان وتش على سنني ونجرب تشوك سنني ما يلعب ضم بانو أجنعي waxaan isla qaadanay marka halkan inaannu keenno qolyaha waxaan nahayn gudidii number 1 ka ahayd ama hormoodka ka ahayd deegaankan dhaboolaq waa deegaan ballaaran runtii aad u ballaaran ee dad aad u badan ku nool yihiin oo waxyaabaha koobsada waxa kamida horta waa beerelay wax soo saarka cilmiga u leh ama ku nool ee noloshooda ay ku xiran tahay ayaa halkan degan kuna badan waa beerelayda ugu weyn ee aan dhahdaba Soomaaliland marka aad u fiirsato marka kuwa qudrada laga feereebo ilaa qudrada way leedahay runtii waxa ugu weyn baa ku yaala beero falato weeyaan waa deegan aan gurgurin runtii magaaladana baahi badan bay u qabaano magaalada dooxiye badan baa ka xiga sida darteed had iyo goraalo baabuurta way xiran tahay oo kala go' baa ku dhici kara marka xilli roobaadka oo kale dhulkeena Soomaaliland marka eegto dhulka ugu biyaha badan leh ee ceelasha ugu badan ee laga dhagax dhigo ceel biyoodyada aan guuyo jiraal go'in waxa laga yaabaa imka jiraalkii oo kale markay lix bilood oo jilaal min ilaa dowlad deegaanka dadka degan intayna soo xigtay dadkeenu dego ilaa iyo buuraleyda kulul inta deganay halkan ay u soo ceel fadhiisataa lix bilood ee jilaal ku magacaaban oo dhan ceel fadhiisi wax la yiraa ama kadaa tagta dooxan waxa dadka ka cabaya iyo xoolo si u joogan iyo gobol iskaga yimid waad yaabsa maadaama dadkeena xoolo dhaqatadu ama beeraleydu deegaankoodu ugu badan yahay halkan oo sida awlaad ugu dhalato iyo sida ay ugu dhaqan yihiin iyo baahiyaha ay qabaan ay ugu weyntahay waxaan u dooray in deegaanka xanaanada la geeyo dadka khayrka badan ay noo wadaan hablihiinu ay noo wadaan deegaanka u dhashay waxaan isla deegaanka halagaga faa'iideysto kaasa ku haboon waayo inta marka miyi ahaan eegta ama tuulo ahaan eegto caruurta ugu badan halkan ay ku dhalataa sidaa darteed bay caafimaad ugu baahan yihiin waxbarasho ugu baahan yihiin doorka ugu muhiimsan maadaama Ilaahay biyihii ku manaystay dad badan oo khayr badan ay ka qayb qaateen inay ceelashan biyaha soo tuura sameeyo oo laga dhagax dhigo in labada qodob ee deegaankan ugu baahi badan yihiin ay tahay waxbarashada iyo caafimaad sidaa darteed caafimaadka Ilaahay uu nala qabtay qayb muhiim ah ka laga qaatay dadkii abaabulay iyo intii garab joogsatay iyo deegaanka runtii dadkii deganaa iyo odayaashii deegaanka waa isla wada qaadanay si aad darteed baa loo keenay masha Allah deewaa taa shaqeynaysa doktoraduna inooga warantay caruur fara badanna way ku dhalatay runtii markaad eegtay imka inta sanadood ay shaqeynaysay waxa tiri ugu yaraan bishii ugu yaraan 10 ay caruur ku dhalatay intaas si oo dhami ma ilaheen runtii awood ay gaari ku kireystaan gaarigu intuu uga soo socdo Hargeysa gabadhii ay umurisa dhaqameedka ama dumarku inta dhixdooda ay xalin kari waayaan ayay gabadhaas ama dhigba ugu dhimanaysay ama ilmahaasi shir ku galayo ilmuhu ku dhimanayay gabadhu ku siganaysay ama roobabada ay wala go'domay marka wallahi waxaan u maleynayaa in baahiyo badan lagaga fursaday runtii ay tahayna inaan xooga saarno oo wax walba dhaqtar wax walba u shaqeeya oo maanta oo nolosha bilaadanka qayb dhanka qaato inaan noqdo insha Allah biin milahi kariim dawladda iyo qoladan ma garanaysaa in hay'adahana inay si fiican ugu soo xirmaan maadaama dadkeena ugu badan Soomaaliland halka degan yahay da'yarta Khadra Umarna aad buu mahadsan tahay waxa ku soo dhaweyn doona Kinsi Maangambi oo iyadu ah haweenkii ama dumarkii qurbaha iyagoo jooga qaybta weyn ee laxaadka la ka soo qaatay in xanaanadan sidii u bismillaahay ay ka shaqeeyaan Kinsi Maangambi waxa weydiin doona bal ayaga qurbaahan doorkii ay ka soo qaateen intee bay ku qaadatay sidee bay u soo shaqeeyeen waa gudidii ugu sareysay ee qurbaha Kinsi kamid tahay soo dhow Kinsiido bal ka waran xaaladda iyo sidii aad uga soo qayb qaadateen iyo xogtu sideedii soo gaadhay waqtiga aad iyo aad aniga maanta farxad gaar ah ayay ii tahay waana waxan ku hamiyayay inaan mar uun isdhex taago xanaanadii dhaboola run ahaantii markan dhibaatooyinkii ka jiray deegaankan aan ogaanay waxay nala noqotay inaanu qaybtayada qaadanno sidii aan u daryeeli lahayn intii awooddayda ah marka run ahaantii waxaanu sameynay inaanu maaragtay ururinay dhaqaalihii xanaanada lagu dhisi lahaa taasoo runtii Ilaahay mahadii weeyaan qof kasta uu diyaar u noqday inuu maaragtay ka qayb galo dhaqaalaha lagu ururinayo xanaanada run ahaantii
waxyaabo badan baahiyo badan oo ka jiray dumarka oo qaar la yiraahdo intii la sii waday ayay isu furmeen qaar la yiraahdo way ku dhiig baxeen qaar la yiraahdo way isku dhinteen runtii aad baan uga damqannay annagu oo ku dadaalaynaa sidii aanu daryeel ugu filin lahayn haweenka oo intii safar lala geli lahaa bal deegaankoodii iyo magaaladoodii inay ka helaan wixii ay maanta hargeysa ku aadi lahaayeen ilaahay baa mahadaa leh isaga ayaa awooddana siiyey iyadoo aanu ku faraxsanayn inaan maaragtay dadkeenna wax u qabanno soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan dhegeystayaalintaasina waxaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijka arrimaha qoyska oo aad ka dhagaysanayseen redio hargeysa codka jamhuuriyadda somaalilan barnaamijkan waxaa iska kaashada wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda somaalilan soo diyaarinta iyo soo jeedintii anigoo amnay ibraahim dhakhtar dhinaca farsamada axmed ismaaciil daahir waxaad ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu